بانو جاجونيا وحن سمينا مقرانيا آدي آد بانان أربعينان أنتقونو وحيابان إيار نبال أرض إنو سمينا بوان جاجونيا لكي وحن ربعينان إيار اسكو دافيو إكالي لإيار هدي آد كريسي كارتا دامته مربانو غينان إيارو وحي آد بانو جاجونيا وحن أنينا مقرانيا مبخينا وحفي عن أياك سو أوريا لغا كرينيا أما بقي تجنا قبدي أيها الجشكية سجارية ديناهيد ما أنتون أيان كدل وريجي وحي هي سنة ساعين أنا صومنين أرد قفوا إناتك أنيك كوارا ما هدي أنتك أو إناس قادو وهي أنيك أيها الجشكية سو ما أنتون نكما نقنقني سيسو كان أنت إناس قادة أنت آدي آدو قروح بدن باي كريستي إمي كايان خدايا أنو قيني ياكو يسدي للا إياران كاريس لما إشيون السين هو يوم حد كترادين وان صومن ناي إمي كاني واحد أون السين أنتو وانخي وحاسي هو يايان ينسو شيغي يا وحاسميسين لحنو سو شيغين وخوال بادربتد ايان كو قبلينا كاچا ايان قبتي سلاسالان او قناي ايه هداد ربتيهنا وخوال بارربا دي قبتين وخار رباينا قف سيدا فرس كاين نقضا واي مانتو دين ايان دالنا تاسوانو قادي امي كايابان انتقنينا انا قداف ايه اسكا دافا دانا زربين هو ايان انكو سو ديريا هو ايان ارنكينا كرنيسا مايا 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 وانو كو سمينا ناي اير نسوب دادا عاند ميساني هيا دخصدا هيا سيفي عانو ساقو عدقو كاما هيا ولي سيفي عانو نسوقتين هديك لهو ينكو قدرايا تي لبادي عدقونا سيفي عانو ساقو هتبا عدقونا دخصو ولي سي عاجزا يدي ودا دخصو سيفي عانو ساقو محي مسيداناد عمتاكو عمتين دخصدا ومحي مدداري نسيبا مجيرتي انتا سنين كغتاقيا ايدنكو ماانتا وحيكا دنبيسا هدي عدوح عمتين هيا يانيكو صدرايا maanta oo dhan waxa rabaayadii qabaneysiin cuntadan halkan dhigay talo yaa qaatay soonigii cuntay sameeyo maanta oo dhan cuntadan ku daalna habamad aragtay cuntadii halkan aan dhigay waan waayay imika ay u ma soo noqdayado maqan biyahan caajisad ayaan noqotay waxaanad qaban baana tiraada waa qabtay caruurteedan ha eebayn ee waxaanad qaban ma qaban caadi u dhay sameeyay haba i aamin laakiin ma garanayo wax dhacay ee imika tukala ayaan karina iska dhaaf hadayna maad oo dhaqso imika meel ka soo xalay yaan kugu iman madow tina waa isoo socotay horo ugu dhaqso kana waxana weela soo dhigaya rabadaanta horteeda maxay igu sameyn doonaa rabadaanta markay si dhamaanaysana waynan xaafadan ka tashta iyagoona ay ogeyna aan ka baxsada iyagay u taala maalin walbana way igu cadaabeen baqoogan sidaas baana kaga tagay xaafadan ikadeeday ee cuntadan dhigtana cunaysa gabadhii weli meena ka shaqeyn meeshi martibaayo imanaysa dhaqsaayaan kuuli ilaa imikana waxay qabatay ma jirto bismillah gabadhii halkay martay waxay waxana weeli gabadhii waa ay tagtay idinkuna dusha ayaad iska fadfadhiin martina waa ay imanaysa dhaqsada qayladayda un baad rabtiin hooyo malaha inaga ay nala hadlaysa ee meesha ka kaca igin ba dhaga iska qaada jaariyadii waa ay tagtay tii soo daadagaysaana soo daadag tii kale in aniga ayaa kuugu imanaya meesha aad joogtid dhaqsada soo daadaga hooyo waa aan soo soconaa iyar nasug waanu soo cararaynaa hadii sheegtiin gurigan idinku maanad u dhalan jaariyadii markay ka yaabtay weelkiina faraha badan leh gurigii waa iskaga tagtay hooyo sow tiimika joogtay maymika ayay tagtay waadnay noo sheegtay inay tagayso hooyo mid kale ma noo soo qaban kartaa intay taasi maqan tahay rabadaanta cid u shaqaysaa ma jirto idinkoo saddex naagooda ayaad rabtiin ina layn shaqeeyo orodna bakhiina gala bismillah waxaanoo weela ayay ka carartay
waruntedina ararto taynaga maxaa rabadaan walba inagu dhacay jariyadeen waa inay ararto mar walba oo inagu rabadaan toodan aan shaqeyno kabadaanta iska joogaan oo inta kale maqnaadaan ma aragtay waa inaguna inaan shaqeyno inta kalena waa ay buuxaan waxay rabaan inay shaqaystaan si way inagaa dhammayne inamasha tv geeni iyo arrimaheeni ku noqone laha u yeeg oo waxaad ku tiraahdaa martidii soo socotay cuntadoodii ayaad ilowdeene dhaqsada kaalaya hooyo waxayn ku tiri marti ayaa imanaysa ee meesha ka soo kaca cuntadiina kaalaya karay tayna martidu iman hooyo waxaan moodanay inay noo mahad celinayso waxaan qabanay ma cunto kale iyo wax kale ayay noogu yeeraysaa waayahay waan soo soconaa ku dhe waxayn ku tiri midaynay fadhiga soo hagaaji labada kalena mabaqa gala niga ayaa xali noo haya cunto aan karinayna ma jirto ee waan dalbayaa ee adiga ay sheegin halow soo shirkadii maaha cuntada waxaan u baahannahay cunto deg dega noo soona dhaqsada nayaa hablaayoy yay la hadlaysaa gabadhaasi maanan u dirin inay shaqayso waa maxay hadalku hooyo cid lama hadlaysa ee annaga ayaa sheekaysanne ee hooyo orod baa soo eeg gabadhii kale waxay qabanayso in yar kadib annaga ayaa dhammaynaynaa lacagtiina waanigaa u diray ma dhow ayayna imanaysaa adigu waxaad samaysaa hooyo iga ilaali markii aan soo qaadayo allahw shibaanigaa dhammeeyeen han iska yara jiibsado intay imanayso martidu oo dalabkaagii waa kane aad baad u mahadsan tahay naa soo dhaqso hooye ma joogtee horow galma baqa intayna ku arag labaad alaab badan ayaa soo iibisayay ka waran si yaroo fariidnimaa ayay nagaga dhammaatay hawshii inamari waxaan daawanane daawane maalintii dambe hablaaye anigu halkaasaan ku arkay iyada laakiin uma aan sheegin ee adigu halkee ayaad ku aragtay bismillah intan hurday ayay timiday martidii uu meeshan aan ka cararo ceebta aan sameeyey marti ayaan dhex hurdaa maxaa kugu dhacay oo ku soo aryanaya ma hawshii ayaad kari weydo hooyo ayaa ku soo dishay maay martidii ayaa maantoo dhan dhex hurday mar dhoweydun baan hadalkooga maqlay iyo sheekadooda marama cuntadii sidee baad u samaysteen anagu cuntadii maanu samayn waanu iibinay oo iminka ayaan soo qaadnay iminkana hooyo ayaan u dhignay waa ta u dhigdhigaysaa soo dhowaada rabadaan kariim gurigi waa gurigiini cuntadu maanta aad bay u macaanayd aad baanunu kaaga mahadnaqnaa iminkana waan sii soconay kaalaya waxaa rabaa inaan ii sheege maanta martidii timiday cuntadiinii way ammaanaysay halkee ayaad ka keenteen cuntada inay yidhaahdeen waa cunto aad u macaan hooyo gabdhahaagii ayaa sameeyey waa inaad gabdhahaaga ku faandid hooyo waxyaabo kale ma ay naga sheegeen maxaynay kugu yidhaahdeen cuntadu sidee baa loo sameeyey eeg halka waxa warqad ku daasan kuwii waxaan u malaynaya inayna cuntada sameyn ee hooyo baynu sheegayaan ee maxaan samaynaa ii sheega bal inaan soo qashifan hooyo u soo sheego hooyo maalintii nooca ahaydan waxaa ku weydiistay horta maxaad ii ilowsiisay gabadhaydii yareeday waxaanaad wadatid halkee baad ka keentay soo ka cunto u eeg hooyo waxaan ka soo qaaday hablaayo ayaa mabaqa dhigtay cuntadii dadka la siiyeyna ma ay karin ee waa ay soo iibiyeen gartay markiiba caajisnimadooda waxay iibin karaa mooyaane waxay qaban karaa ma jirto isaga aniga ayaa ingaranaya nooca aniga ayaa ingalay sheekadeennii maantuna intaasay ku dhammaatay aad iyo aad baanad u mahadsantiidi